حالات دقنانشاها هيا لقد ريمي يا مقالة بلدوين يا حرونتو قبل كيران الكاسو اي قارين عيدا مكسو عدي دولد فدر الكاها سوماليا غارهان عيدا مدى كوماندوز كغرغر واي وهليان كو بوليس كغار كاها هرم عدلو يقانو كو اسيو فريس مكسم استي دولد كمقالة بلدوين يا حرونتو قبل كيران يو قده مقالة عيدا مدى نايا لقاسو قادي مقالة مقدشو يا عاسي مدى دالكا iyadoo waliba diyaarad dhowr ah lagu geeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadan la geeyay magaalada Beledweyne ayaa ujeedkoodu waxaa lagu sheegay inay howlgallo ka bilaabayaan guud ahaan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo lagu wadanay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadu ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen baaritaano ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada xilli halkaasi saacadihii la soo dhaafay laga soo warinayay inay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga oo la sheegay inay wadeen maleeshiya dowladka magaalada Beledweyne ku sugnaa maamulka gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo midka maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan ballamaha amniga ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu faray inay ka shaqeeyaan amniga guud ee magaalada xilli halkaasi lagu wado inay gaaraan musharrixiin kala duwan oo u tartamaya kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba maamulka Hirshabeelle kuna matali doona baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maamulka gobolka waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad wada falal ka dhana amniga guud ee gobolka gaar ahaan magaalada Beledweyne laamaha amniga qeybahooda kala duwan gaar ahaan booliska militariga nabad sugidda ayaa dhankoodu waxa ay ballan qaadeen inay gacan bir ah ku qabanayaan cid alaala cid walba oo falalka amni darro kaga shaqeynaysa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhinaca kale waxaa dib u soo laabtay isku socodkii dadka iyo gaadiidka qeybihiisa kala duwan iyadoona dhinaca kale ganacsiyadii xirmay iyo goobihii waxbarasho dib loo furay waxaana si caadi ah u soo laabtay jabiga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii ay halkaasi gaareen ciidamo ka socday kumaandooska gorgor iyo sidoo kale kuwa booliska ah ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Aramcad Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.